calansida media ugu imaa warar xaqiiqo ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena hadii aad nagu cusub tahay maasanid ku soo dhawaada warka duurnimada calansida media fadlan hadaan nagu cusub tahay subscribe saar gombeelka furada wararkii ugu dambeeyay waa duurnimo isniin ah qodob xasaasi ah ino soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi ah laba qarax oo ka dhacday magaalada muqdisho iyo qasaare kala duwan oo laga soo sheegayo sidoo kale kulankii baarlamaanka ee maanta baaqday ayaa loo balay maalinta arbacada ah iyo wararkii ugu dambeeyay ayaa kasoo baxaya iyo cidda baajisay aan ku horeeyay warar kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay qarax goor dhow ka dhacay qaybo ka mid ah degmada Dayniile ee gobolka Banaadir qaraxa oo ahaa nooca miinada meelaha fogfog laga hago ayaa ka dhacay agagaarka xarunta degmadaasi waxaana ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac wararka ayaa sheegaya in qaraxaasi lala beegsaday gaari uu la socday xoghayaha maamulka degmada Dayniile Mahad Sharaawe kaas oo ka badbaaday qaraxa inta la xaqiijiyay waxaa qaraxaasi ku dhintay ugu yaraan 4 qof oo shacab ahaa iyadoo uu dhaawac soo gaaray hal askari oo ilaalo u ahaa xoghayaha degmada Dayniile sidoo kale qarax labaad ayaa lala eegtay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda ayaa ka dhacay agagaarka wasaaradda gaashaanniga balse ma cadda khasaaraha ka dhalatay si kastaba ha ahaatee waxaa la sheegay gaari u soo socday dhinacay wasaaradda gaashaanniga ayuu qaraxa haleelay mana la helin wax faahfaahin ahay maalmihii dambe ayaa waxaa muqdisho ku soo badanaya weerarada qaraxyada ahi oo uu khasaaraha ugu badan ka soo gaaray dadka rayidka ahi ee aan waxba galabsan isla markaasina wadooyinkaasi isticmaala si kastaba ha ahaatee xilli maanta la baajiyey baarlamaankii federaalka soomaaliya ayaa laba qarax waxay ka kala dhacday gudaha magaalada muqdisho dhinaca kale kulankii baarlamaanka maanta oo la baajiyey iyo cidda baajisay oo si rasmi ah loo ogaaday kadib markii mursal uu damacsanaa in farmaajo muddixileedkiisa u badiyo qoraal ka soo baxay xafiiska guddoonka golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya loona kala diray xildhibaanada ayaa lagu ogeysiiyey in la baajiyo kulankii maanta oo isniin ahaa halkaasina loo ballansanaa fariinta loo kala diray xildhibaanada golaha shacabka ee muddixileedkiisa dhammaaday ayaa lagu sheegay in gebi ahaanba la joojiyey kulankaasi ilaa maalinta arbacada ah sida ku cad fariinta loo diray xildhibaanada sida wararku ay sheegayaan arrintani ayaa ka dambeysay kadib markii cadaadis xoogan la saaray farmaajii guddoomiye mursal ee muddixileedkoodu dhammaaday diblomaasiyiinta iyo wakiilada beesha caalamka ayaa saacadihii u dambeeyay wada hadallo dhinaca muuqaal aragga fog iyo taleefano kula xiriiray farmaajo iyo mursal si loo joojiyo kulanka baarlamaanka waxaana heshiis lagu gaaray in kulanka isniinta ay la baajiyo wararka qaar ayaa sheegaya qoorqoor lafta gareen iyo guud laabay inay u tageen farmaajo iyo mursal isla markaasina u sheegeen in xaaladda dalka aan loogu sii darin iminka ayaa xal gaari la'nahay mar haddii muddo kororsi la sameeyo adduunko idil ayaa nagu soo kacaya ee fadlan joojiya ayay ka codsadeen xubnaha beesha caalamka waxay guddoomiye maxamed mursal u sheegeen in aan la aqbali doonin muddo kordhin loo sameeyo hay-adaha dastuuriga ahi ee muddixileedkoodu ka dhammaaday isla markaasina aysan heli doonin taageerada beesha caalamka sidoo kale ay si adag ula xisaabtami doonaan guddoonka golaha shacabka federaalka soomaaliya hakinta shirkani ayaa la sheegayaa inay qayb ku leeyihiin madaxda mucaaradka jubbaland iyo puntland iyo midowga musharaxiinta mucaaradka oo si weyn u diidan qorshaha farmaajo ee xildhibaanada qaar ay sheegeen in lagu sameynayo muddo kororsi dhinaca kale xildhibaanada ka soo horjeeda kulankaasi oo la sheegay in muddixileedka farmaajo loogu kordhin lahaa haddii uu qabsoomi lahaa maanta ay sheegeen in xaaladda siyaasadeed iyo midda amni ay noqon lahayd mid weji cusub yeelata isla markaasina dalka god dheer uu ku sii dhici lahaa mas-uuliyaddeedana uu qaadi lahaa maxamed mursal iyo maxamed cabdilaahi farmaajo sida ay hadalka u dhigeen si kastaba ha ahaatee mursal iyo farmaajo oo aanan dan iyo xaajo ka lahayn ummadda soomaaliyeed ayaa waxa ay doonayaan si ay kursigaasi usii joogaan isla markaasina wax waliba aan suuragal ahayn ay ku sameeyaan qarannimada ummadda soomaaliyeed dhinaca kale kulan u socda madaxda dowlad goboleedyada iyo wakiilada beesha caalamka madaxweyneyaasha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka soomaaliya oo maalintii saddexaad shir uga socda muqdisho ayaa kulan la qaadanaya wakiilada beesha caalamka kulanka ayaa waxaa goobjoog ka ah madaxweynaha puntland galmudug hirshabeelle koonfur galbeed jubbaland kuwaasi oo dhammaantood maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada muqdisho madaxda dowlad goboleedyada iyo wakiilada beesha caalamka ayaa kulankooda ugu hadlaya xal u helidda marxaladda dalka uu marayo gaar ahaan arrimaha la xiriira doorashooyinka madaxda dowlad goboleedyada ayaa sidoo kale shirkooda waxaa la filayaa in uu ku biiro ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta maxamed xuseen rooble isla markaasina beesha caalamka iyo madaxda maamul goboleedyada iyo rooble halkaasi arrin xasaasiya looga gaaro madaxweynaha wakhtigiisa dhammaaday farmaajo
waxaa la doonayaa maamul goboleedyada iyo rooble inay gebi ahaanba la wareegaan awoodda madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday farmaajo, isla markaasina arrimaha doorashada iyo arrimaha amniga in ayaga loogu dambeeyo farmaajana uu la mid noqdo musharaxiinta madaxtinimada xilka u taagan. Mar haddii halkaasi heshiis lagu soo gaaro, isla markaasina madaxda maamul goboleedyada daabacsan farmaajo ay u laabtaan filla Soomaaliya, maalinta ka dambeysa waa uu soo bedelayaa, isla markaasina dhabarka ayuu ka jibinayaa heshiis walba oo halkaasi lagu gaaray. Fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media. Xog xasaasiya midowga musharaxiinta mucaaradka oo digniin culus soo diray sidoo kale beesha caalamka ayaa ka digay in subaxani ay baarlamaan ka sameeyaan muddo kororsi, isla markaasina laga cabsi qabaa in dalka uu galo dagaal sokeeye. Aan ku horreeyay qaar ka mid ah xubnaha midowga musharaxiinta mucaaradka ayaa kulan ay saxaafadda dibad joog ka tahay la qaatay wakiilka midowga Afrika ee Soomaaliya Ambassador Madeira, taliyaha ciidanka AMISOM iyo taliyaha ciidanka Sector 1. Kulankan oo ay ka qayb galeen madaxweynayaashii hore Sheikh Sharif Sheikh Ahmed Hassan Sheikh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare hore Soomaaliya Xasan Cali Qeyre, sidoo kale Musharrax Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa AMISOM looga digay in muddo kororsiga uu farmaajo sameysto ay horseedeyso colaad sokeeye iyo cawaaqib xumada saameysa howlaha nabad ilaalinta AMISOM. Saacada kadib ayay kulmayaan baarlamaanka, isla markaasina waxaa laga cabsi qabaa in farmaajo muddo kororsi ay siiyaan. Labada dhinac ayaa isla gartay sida ugu habboon ee arrinkaasi looga hortegi karo laguna xakamayn karo qar iska tuurnimada madaxweynaha muddo xileedkiisa dhammaaday farmaajo, isla markaasina waxa doonaya dhimo ama hadhimanin muddo kororsi hel ama dalka ha burburo ama waa badbaadaysa. Isqarxinta siyaasadda ee madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday farmaajo ayaa waxa ay halis u tahay nabadgelyada malaayiinta Soomaaliyeed. Isla dhinaca kale, ilo ku dhow dhow xerada xalane ayaa inoo xaqiijiyay in safiirada midowga Yurub Mareykanka UK iyo wakiilada qaramada midoobay xiriir telefoon oo kala gaargaar ahi la sameeyeen guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Murshal Sheikh Cabdiraxmaan, iyagoo kala hadlaya arrimaha la hadal haya ee muddo kordhinta iyo haddii go'aankaasi uu qaato golaha ay noqon doonto mid wiiqaysa xasiloonida dalka iyo dadaalladii socday. Waxaana ay u sheegeen in aan la aqbali doonin muddo kordhin ayna heli doonin taageerada beesha caalamka ahi, taas beddelkeed ah lagula xisaabtami doono guddoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya, maadaama asiga kubadda ee hortaallo, isla markaasina haddii uu arrintaasi sameeyo hadhow asiga lala xisaabtami doono haddii uu yidhaahdana muddo kordhin ma jirtana uu halkaasi dalka ku badbaadi doono. Waxaa la filayaa in beesha caalamka ay soo saaraan warmurtiyeed ku saabsan shirka subaxan la filayo ee baarlamaanka iyo in aan la ogolaan doonin muddo xileedkii hore ee ka dhammaaday baarlamaanka iyo madaxtooyada filla Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, beesha caalamka ayaa si cad u sheegtay horeyna u diiday inaysan aqbali doonin muddo kororsi boob ahi iyo sidoo kale doorasho isbabar socdo. Haddii saacado kadib Mursal Sheikh Cabdiraxmaan oo ku dhawaaqo muddo kordhin, dalka si toos ayuu qalalaas u galayaa. Taasina waxaa sababteeda lahaanaya guddoomiye Mursal iyo farmaajaha filla Soomaaliya ku dhex dhuumaalaysanaya ay ammaankiisa ilaaliyaan AMISOM. Dhinaca kale, xildhibaan kulankii doraadka maqnaa oo lagu daray liiska xubnaha la xanibay, isla markaasina gebi ahaanba asigoo ka maqan lagu daray liiska aanan kasoo qaybgeli doonin, taas ayaa si weyn loola yaabay. Xildhibaan cilmi Maxamed Nuur oo kasoo muuqday liiska 15 xildhibaan ee guddoonka baarlamaanka sameeyey sheegay in laga mabnuucay 5ta fadhi ee soo socota ee baarlamaanka ayaa sheegay inuu ka maqnaa fadhigii dorad halkaasi ka dhacay. Xildhibaanka ayaa sheegay inuusan ku jirin xildhibaanada buuqa dhaliyay bannaankana uu ka joogay fadhiga, isla markaasina uu ku baraarugay keliya fadhiga oo la soo xiray. Xildhibaan cilmi Maxamed Nuur oo la hadlay BBC-da laanta afka Soomaaliga ayaa yiri, waxaan ku baraarugay uun in baarlamaankii la soo xiray bannaanka baan joogay, warqadda soo baxday waxay sheegaysay dadkii ishortaagay kulanku uu ka socon waayey laakiin anigu kama mid ahayn, ayuu yiri. Bannaanka ayaa ka joogay qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ayaa xayiraad lagu saaray kadib wixii dhacay dorad, waxaana la sheegay inaysan 5 fadhi soo xaadiri doonin, balse gaashaanka ayay u daruureen go'aankaasi iyagoo sheegay inay xaadiri doonaan subaxaan, isla markaasina ay diyaarsan yihiin ayaga iyo ilaaladooda. Warqadda ka soo baxday guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ayaa gebi ahaanba lagu sheegay in ay tahay sharci darro, isla markaasina aysan aqbalaynin 15 xanibaadda la saaray. Dhegaystow ogow, haddaadan xalka qayb ka noqon, waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka. Calansida media, ugu imaa warar xaqiiqa ku saleysan, sirar qarsoon, warar degdeg ah. Fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena haddii aad nagu cusub tahay. Mahadsanid.